waa maslaxo Saalax Sulaymaan oo hal gacan kala degtay bajaaj ninkii ahaa Catoosh Yare, ninkii Aweyso Qorshow adiga u ay maqli jira Aweyso ninkii Qorshow adiga u ay soo dhawaada saaxiibyaal meel boodinada daafad ka joogtaan oo anigoo Marwahani waxaad ka tabanaa muuqaalkiina like i saartaan si fiidiyowga saaxiib wanaagsan u gaaro saaxiibada kale oo inagu cusub inagu soo dhawaada subscribe-kiina inagu dhiirigeliya garta maanta waxaynu galaynaa Catoosh Yare iyo maslaxo maslaxo maanta tii ay ku dhigtay Catoosh Yare haddii arki lahayd ilaahay idinkeela muuqaalkan waa kaasa wad ujeedaan maslaxo Catoosh Yare maanta maxaa qabsaday maxaan helay horta cad ninki Catoosh Yare ahaa maanta waa la qiyaamay waana la shirqoolay saa muuqaalka kaga jeedaanba Catoosh Yare waxaa la yiri noo dhadhami dheradaa nacnaa noo dhadhami walaal waxaa la yiri waa lasoo wacay Catoosh Yare mi ahaa maqaayad halkaas ku taalo waaye waxaan u xayeysiine dheylo dheeladanaan u xayeysiine noo imow bajaaj masoo qaado Catoosh Yare xaf ii balow oo soo dhahay bajaajkiisu soo qaatay intee soo maray Trebiyaana intee soo maray Heblow intee soo maray halkaas intee soo maray halkan dabcan Catoosh dagaal iyo maslaxo iyo ma filanaynin ma fahamteen maslaxona diyaar ahayd xitaa nimana la socdo xitaa fiidiyooga inaad duubto way ugu sii talagashay ninka Catoosh Yare halkaasaa laga qabtaa harto hal gacan ay kula soo dagtay ninka intaas la eg gacan kula soo dagtay maslaxo waxay taagan tahay inaad shuntaad gaaray sharci ka mareebo wiilashii dhalinyaradiin waxay leeyihiin ninku wuu ku qabaa iska soo furarto reerka waxaad dunshay baraha bulshada dhalinyarada joogta dumshi iyo kuwa giftiga tiktok ka diraba Catoosh Yare hal midaan leeyahay maslaxan haddaan midaan leeyahay hadda korna muuqaal waa kasoo sameeyey oo waad ogeedeen markii oo la isku dhagdhagay okay maslaxo way la soo dagtay Catoosh Yare saa muuqaalka ugu jeedaanba gacanteeda midigay kula soo dagtay Catoosh Yare waa u yaaban yahay yaa iblamiyey war dadka ayaa iblamiyey dadka ayaa iblamiyey taagay maslaxo Catoosh waa soo dagsatay CID-na geynaysaa CID marka qasab wax ma iskaaga furaa Catoosh Yare wuxuu taagayaa waa ku qabaa naagteedii tahay see ku furaa maxaa ka qaldan ayadana waxay taanta waa inay furta marka meeshaan yaaba yaala saaxiibyaal Catoosh Yare iyo maslaxo arintoodu waa xadki iyo buuro waa dhaaftay qalanjadan qoor dheerta intaa leeg markaa furaa jinni ma qaba u taaganyahay naagahana dabcan waxay qabaa cudur ruudho markii la furo leeba khatar noqdaan bano wax kale aa la iska dhigaa waa la labisanaa cilaana la marsanaa ninki walaa hoo lagu furaa Catoosh Yare wuxuu yiri waa la idili karaa leemaane wax furoo looma jiraan marka Catoosh Yare maanta tan waa ku dhacday daraadna waxay kasoo dacweysay kabtaasa ay gelinina waa ogtiina waxay dhahaysay waxa kasoo dacweynaa xerta Arsenal aada ay dhahaysay dowladda Soomaaliya waxba ii qaweysay haddeertaana CID aa la gestanay ka Catoosh Yare ahaa bliis waxaa idinka baryay Catoosh Yare inaa usoo duceysiin garabwa nooga baahan yahay wiilkaas soomaalidana waxa waaye haddii ay aragto qof dhibaataysan qofka kalaa la fiiriyaa maslaxo way cawaada wiilka isnaftirkiis inuu dhiban yahay ilaaha og oo hal qof keliya looma eexan karo marka wiilkan asaga dhibaa haystee dhibkaas ilaaha kasoo badbaadiyo okay marka waxaa u guda galaa saaxiibayaal Catooshna mid aan leeyahay maslaxan inaa mid dhahaa rabaa waxa ka hor maraa Catoosh walaalo macaanu Catoosh oo nin dhalo oo waxaa tahay ay u kala kacsan tahay xabad dooradaada kula cunto kula dhadhamisa ma weydeesid naagtan haddee ku nacday ee ku rabin ha isku daalanin naag haddee ku nacdo laguma jeclaysiin karo haddee ku jeclaatane laguma nacsiin karo marka qoftaana haddii haddeertaan qof caana ee noqotay oo nimankii gifdirada iyo tiktok ee leeyihiin kuuma qalmo iska fur abababa carafkaaga iska sugo mid kaloo ku rabtaa hele qofta CID ku geysatay kolay dhaqan haddeertaan moodo dhaqmi doontaane iska fur haddaa rajactum dhahdan waxaa dhahda waa ku furay iska dheh naa kuuma noqonayso maslaxo midka qeyr badan inuu ilaahay kuu saalo aan kuu rajeynaa Catoosh Yare halkaas aan leeyahay war haddeertaa noo dhadhami mid doorada kula cunto ma weyn doontid halkaasa u gudbaan waxaa soo qabanayaa maslaxo hartu adiga qof kula taliyaa weysay oo qof si tartiib wax kula sheega weysay dabcan xoog la iskuma furo
qaylo la isku mufro qarac la isku mufro dagaal waa laga fiican yahay waxa laga rabaa tartiibteeda ninka walaalo miya ha ku marabaan ima isku qasbe ani dadan leey tolan leey xaani leey mi istaji arwa ka saay bal ninki qabo wax isku dayo bal bal hadaan nacayn xoog ugu hees igu cidni xoog ugu hees karta malahan ee waxa loo baahan yahay si tartiib ah hadii ninka maanta CID ya tiray CID yaala haday geesaxate haduu mufuro ay u dhoode fargeet cid kaga soo bixinaysa malaan moogta maslaxo marka waxaan leeyahay walaalay macaanay hadaan ninkan ii dheeladiisa ah ka maarmi la adahayna la joog hadii furoogo oo dhab dhab ii rurun oo ka yahayna dee tarsi tartiiba oo garta tol malaha miya qoftaanu soomaalidii aaway gabadhaan hadee tol ii qaraabo lahayn walaalayaalo u hiiliya ninka ka furo hadday rabin inkastoo qalad ee tahay nin inaag in la kala furo oo qur-aankeena uu sheegaya qalad haddana arrintaa waan ku wareernay maslaxa intaasaan dhahay catoosharna intaasaan dhahay marka waa la yaabay saamsi ma aha soomaalidu waa ka dartay ani waa ogeedeen waa xanuunsanaa daawooyina ii socday nene ilaa xal muuqaal ma soo duubi laakiin arrintan waa ka aamus waaya maslaxo ee catooshare laamigiya saas la iskuru fooyaa catoor halkaasa lagu dhigo kuleetigi eh saasaa mootada loogu soo dejiyey maslaxo dagaalkan waa ugu soo talagashay catoosh waa hadda waa gacan galay nimana loo diyaarsaday wariy catoosh istaag wariy catoosh istaag allah xate misinka ii burdo ilaahay yaa rabbi yaa raxmaano adaa tol naga dhaliyey oo adaa wiilal naga dhaliyey oo adaa dad fiican naga dhaliyey because ninka hadduu ku qabana sharafa ula jooge hadduu ku furana laamigaasaa lagaa marsiina dad saasaan ka dhashar aan ka dhasharto aniga oo nin bi a igama soo daba dhihi karo haddii aa wada dhaqmeyna si toosa wada dhaqmeyna haddii aa kala tagnana dee tartiiba u kala tageyna waxaa ani idaba laalaadiyey nin ifurmaba iga soo daba hadli karay rajactumaa tiriye jabxatee miisoo dhihi karaa ku dhahay marka muuqaalkaa sidaasaa idinkaga dageeye like saara siina sheer gareya si muuqaalka saaxiib wanaagsan u gaaro aadaan u mahadsantihin saaxiib yaal garab istaagiina saa shalay igu soo duceyseenna aada ugu mahadsantihiin wada joogiina iyo mar walba saa ii garab istaajisiin iyo commentyadiina quruxda badan iyo saa iila fargashiin thank you